62 sano Soomaaliland weli waxay raadinaysaa xornimo gooni ayay u taagan tahay. Dabcan iraade waxay raadinaysaa madax bannaani oo Soomaaliya way ka go'day. Ilaahay haddana ma aysan helin madax bannaani la aqoonsan yahay. Maxay kula tahay inay hor taagan tahay? Maxayse kula muuqataa adigu waddada Soomaaliland 60 sano ay hayso? Dabcan walaalahay Soomaaliland waxay mudan yihiin in la xuso 26 Juun markay xorriyadda qaateen. shuruud la'aan ayay walaalahoodu koonfurta u yimaadeen ayagoo la raadinayay Soomaalida kala maqneed shanti Soomaali. Marka arintaas way taagantahay. Marka waxaan leeyahay dhibaato waa gaartay ayaga, hase yeeshee dhibaato ka badan walaalahooda koonfurta ay gaartay. Waxay gaartay anigaan familka aan ka dhashay iyo familka aan ka soo jeedo. Waxaasoo dhan waxaa loo tanazulay in Soomaali la raadiyo oo maanta ayagoo ku dulman dadka aniga aan ka dhashay waa ku dulmiyeen dowladdan hadda farmaajo. Dowladii ka horreeyay way ku dulmanaayeen. Laakiin maxaa la raadinayaa? Xaqa Soomaali ina Soomaaliya la raadinayaa. Soomaalida maqan la raadinayaa. Taas maadaama ay jirto Soomaaliland waxay maamulkeeda waxay wax ku noqon karaan sidii u garteen walaalahoodii ka horreeyay lixdankii ee ugu yimaadeen midnimada Soomaaliya. Middaas inay muqaddas tahay. Mid na kala qaybinayso in ayagana meel bannaan lagu qaadanayo annagana burburkiin sii dheeraanayo koonfurta hore loogu wada. Marka waxaa xal noo wada ah inaan ka hadalno arinta dhexdeena ah ayna noqoto xal Soomaaliyeed sida arinta Muqdisho aan ugu hadlay walaalkii Cali Mahdi, sida arinta Muqdisho ugu hadlay siyaasiyiintii Koonfureed ilaa Puntland ilaa Jubbaweynka, in aan wada hadal lagu xalliyo arinta Soomaaliland. Wada hadalkaasna waxaa bilaabay mudane Sheikh Shariif madaxweynihii dowlad maamulkiisi, horena way u socotay ka horre ee waqtiga Salbalaar Cabdixanturi ayaa la bilaabay saas ay ku yimaadeen afarta urur oo waqooyiga ee la dhisteen maamulka oo xurriyadda ka qayb qaatay waqooyiga ka xoreeyay maamulkii rejimka. Marka waxaan soo jeedinayaa walaalaheen in ay walaalahood u sabraan annagana in aan ayaga u furno albaab kasto oo ayaga ay midnimadooda iyo halgankii dheeraa ay soo galeen. Waxaa ka mid ah peace building-ka 15 sano ku bixiyeen 32 sano. Waxay ka shaqeeyeen nation building 17 sano oo lasoo dhaafay. Wax badanay ku waayeen maqnaanshaha ay Soomaali ka maqan yihiin, wax badanay ku waayeen. Waxaana odayaashoodina badanaa way dhinteen oo u soo halgamay. Marka waxaan ka codsanaa ama ugu baaqayaa in ay fahmaan wixii Cabdiraxmaan Tuur oo gartay in ay gartaan ayaga. Wayahay hadalo kulul ayaa dabcan inta badan siyaasiyiinta waqooyi ama Soomaaliland warbaahinta u soo jeedayaan madaxda Soomaaliyeed ama shacabka Muqdisho. Taas ma la soo oran karaa waa cadaawad shacabka waqooyi loo muujinayo inay u qabaan kuwa Koonfureed? Maxayse tahay talada ku haboon? Talada ku haboon waxaa weeye inaan Soomaali isla nahay. Dabcan walaalaan nahay, waxaa naga dhexeeya dal, diin iyo dad. Dabcan waxaan ka soo wada jeednaa maanta shaqaalaha ugu badan Koonfurta waa reer waqooyi, ama internationalka u shaqeeyaan, ama hay-adaha u shaqeeyaan, ama jaamacadaha dhigooyo, ama muhiimadda 5,600 shaqaale ee dowladda hadda maamulka ku jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda haddaa fiirisa shaqaalahooda reer waqooyi badanaa ku jiro, wadaniyiin ah oo badbaadinaya, waana raggii cigaal doorashadiisi ugu horreysay ee commissioneriska ahaa gudiga doorashooyinka. Waa qeybta Yurub dhanka haya, waa ka mid yahay. Marka taariikhdaasan marka waa soo cusboonaatay dhalinyaradii ugu xoog badnayd oo iskuullada kaga baxday waqooyi waqtiga cigaal iyo waqtigii ka dambeeyey Riyaale waa kuwa ugu badan oo hadda dowladda u shaqeeya oo hay-adaha hayo iyo safaaradaha first secretariyaasha iyo meelaha muhiim weyn isdhaarsadeen. Anna intii ugu yimaadeen dheen waa kula shaqeynaynaa maadaama ku aragnay in wadani inuu ku dhalay wadani tahay, waa kula shaqeynaynaa. Marka Soomaali waxaa weeye ayada ayaa isku maqan in iyadana waa lagu maqan yahay, mana is ogo. Marka arintaas inaan ka wada shoorno, ka wada hadalno Soomaali ahaan, geed hoos is fariisano, aan isxalino annaga oo maxabadeena soo celino, oo soo celino walaaltinimadeena, oo tuhunkaana la kala geliyay, wax inaan kala badsano waxba kuma noqonin. Marka sidaan ugu sabarnay UCSNA iyo SNA iyo Salbalaarbo tanazulkii aan u suubinay Soomaalinimada in ayagana Soomaaliland maamulkooda ay ku dadaalaan walaalahooda Koonfureed ma kala maarano. Waxaa naga dhexeeyay dhaxal ab iyo isir. Marka midaasna cadowga oo hadda noo tashanayana cadow fudud maaha. Istaraatiijiyadu way dhammaatay oo hore. Istaraatiijiyada cusub waxay toos u garaacaysaa waqooyiga. Waa badda cas istaraatiijiyadeeda. Tigreega lagu burburiyey, waxaa lagu burburiyey wadamada Yemen, lagu burburiyey, ma ka fakanayaan. Haddii Soomaalidu walaalahood Koonfurta helin,
ما كفكرين هذا نقول شيء استراتيجية حكتي رجع يرقوا هاي عنك بذا إن مقرني سه ودمو ما وين أي خرتين لجوه شيء ما نكل حنايا مركز سيدا درتيد وكمان مارمان ما أنت باهدا أو خبان ولا لود كفرت يأقويها عن كودي أو شقوا هوي كواي أو كفر كشقينا تاسة دليل واه تاسنا وحكي أنت تنزل كبنات أو كأن مركز ولا أرتيني ما دام دامين نقدر حيسو وحن رجينا يا مدة هذا مشرح كوجول يستئنا نخذه نينك وهر يتحجليه عبشدودا كلامنا شقي وده هذا العدالة وحقه ده يكون لنا أنا جانا أن مدن مدن أن كوده هلنا مداسنا ومدي أضياش يقول ري إمامولدي يقول ري أن كوكن عي أيجنا أن جعله أن كوكن عي وياه سل أريمها سي وحلا جرى تطبات كحرية ده جارهان لحلا وتنك جون وها مركي يقول ري سي جمستين غريس وجبلد وغي كحرة بيت مكون مغطى إن مركنا لما ينكره وغي وكفر الصومالي هوا إيه مغطى لكن وين النقطة ميدان رالي الجودية سيدي لحدنك ميدان عدالة ميدان لو ذكرنا هي دستور عدالة ميدان لو ذكرنا يونيون عدالة سومالي أنت ذي كلامه أو مكان الجور رادين هاي وين النقطة استراتيجي دن سوماليات أو دن وقوي دن كفرات أو هذا أركان حق هذا سي عدالة أنت ماشي كبحد قبيلة إن كبحد أردي مدينا إن لو ذا حليه أو بيس بيلدينك إكش قيان شيء تبص سنو صدق إن لبعض السنوات هذا الرادين هين إن يجون أقوان شن يتمسنا نبادين كش كشقيين بيز بيلدين كاس إن كفر لجوب بلاريو أن عن كشقيين هاي بيز بيلدين كاس مدة دي هذا لبعض شن سنة صور دافس البلار عن سكعسلي بيز بيلدين كاس هو معمول كهذا إنترناشنال كأكفر ديان بوتيكو أو ماشي اللي رادو حلنا إن بيز بيلدين كاس هو مدة صدق لبعضي دوبل أنا شن سنة يجان دفري لبعضي دوبل كون أن كوكن إيه إنه بحين كرش كيوروبيان يونك إمريكان إيه يو إنك أيقو خدت دودة كلا وطو أميسون نينك كشقة يو كان أنا أمدح تويد كوريجي مرك سبب تاس أي أوفر ديان إنترناشنال مداس وحي كينيسا إن وضع هذا العدالة أو مرقاتي كيهين إن لفريستو هانا كوكو سخاتان مركي مسليني أو قبصد الدولة دي إتوبيا بغر كو عرري وحو اسكوغو ييري غالد إنترناشنال وحو ييري يوروبا إيمان تتلياني أسوغو هو قامينا يواتي إخبصة دي بخورتوية دي إتوبي إغسو بحش League of Nations أيغو أو United Nations إسنينو أوتاقي وحو يري مالين أنيغو مدو أمان تي أو حبشي مالين مالين كميدا إذين كتبك أنيغو نقصو بسينة إذي كود عدون سيدي كود عدو وار وار وان يوار وار تو وحاكو بربوري محالي دولة تتلياني مركا إن جرماني لغوير أيغو فاشيستا مركا وحان مركا أن اللي هاي halku qosto hal ma noqonaayo dagaal hal ma noqonaayo kala go hal ma noqonaayo is culaadin koofur uqoy hal ma noqonaayo is xeeladeen siyaasadeed oo anaga aan markana laga faa'iideysanaayo nidaamkeena iyo maamulkeena in ay kala qaybinayaan waa si balaarnaysa arintaasna waxay dhalinaysa go saddexdi hore dhacday in hadana la kala go hadana go uqoyga oo gooyaal yar yar si noqdo koofurti imaraad kala si noqdan halka Soomaalinimada ku baabado arintaasna jiilka hadda joogo oo odayaasha ah way fahansan yihiin arintaas marka aan ka hadlayo xaqiiqadeeda intaan aadno in aan markaas kulligeen aan iswada xalino qabyaaladan meesha laga baxiyo cadawga weyn waa qabyaalada waxna haysto